سودو وادا داو ديال واشقرا روحا دار كيسا مركا ديجيسو شي اسبد بدلية او مدبين اياه او سنقضو تسقاد له قدانو تلمامنا ايج جيغان توبا وحي كبلا متا دون كدروراها دا ايا مركا سيسي لبل حادثتا او يلين بحدا مدبعو دون او اشي اركتابا جعليزتو لكن وحان كهدلينا جيغان ايفاد قلبي تونا ماها ee muxuu yahay talow madawga cirka muujadaha badda quruxdiisa geel dhalay iyo midabka xoolaha toona ma aha ee muxuu yahay talow ashqaraarku waa gacanta sida raandhiis kale waxu sawirta tiyo maskaxda iyo maanka cuskan mar kale ashqaraarku waa farshaxanka Soomaaliyeed ee la holin waayay ee Amiin Aamir Maxamed oo Amiin artist ku garan ogtahay inta uu barnaamijkani socdo ayaanu qof ahaan si dhow ugu baran doonaa Amiin Aamir soo dhawaada daawadayaal oo kuuno macna halka waxaad u timaadeen aan hagarnayn bad awa naga helaysaan markii seenaarowgii barnaamijku dhamaystirmay Amiin Aamir naga ogolaaday inaan warino sheekada farshaxankiisa ayaan u xirxidhay magaalada uu degan yahay Edmonton halkaas waxay igaga sii horeeyay Maxamed Axmed El Kacase oo sahamiyay goobta iyo goorta duubitaanka barnaamijka qaybta codkuna waa Khadar Maxamed Xaashi dadaalada isbabar socdeena waxaa ka soo baxay barnaamijkan ashqaraar Amiin Aamir Maxamed waxaan naga wargelinaa inta barnaamijku socdo waxaan ku gormagoyn doonaa raay ururin mowduuc aan xiriir la leh nimaa waxa la yiri beer asoo falanayo ayaa waxa u yimiday nin socdo wa salaam salaam aleykum wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh walaalow waa dhunsanahay inaa itilmaantidaan rabaa yaambadii oo dhigtay wuxuu yiri ma dhunsanta xagee rabta meel hebel aan rabin haye xubur afarta jiha ma kala taqaanaa koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo galbeed ma kala taqaanaa mar xubur maya ma kala aqaano haddii aan kala aqaano waaba ii sahlalaa lahayd meesha aan aado ninkii jawaabku ma celin yaambidii soo qaatay falowgii u noqday ninkii cabaar mugow taagnaa yoroniya waa kula hadlaye jawaabna ima siinin sida maxuu intuu doktor yoroniyahu waxaan kuu sheegaa u dhahay adiga mushkiladaada tilmaam ma xaliso gacanta inta lagaa qabto meeshii in lagu geeya u baahan tahay markii gurigiisa aan ugu tagay Amiin si diirran ayuu ii soo dhaweeyay isaga iyo qoyskiisuba ugu horeynba waxaa yaab leh kaydka sawir gacmeedka gidaar walba gurigiisa suran biladaha iyo suugaanta uu ku foogan yahay dhagaysigooda oo gabaya u badan Amiin waa nin sheeko badan wuxuu mar walba carabka ku hayaa Soomaaliya iyo siyaasadda aan deganayn ee ka taagan waxaan gudagalay ujeedadii ugu horeynbana waxaan weydiiyey damaca dowladda Ethiopia ee ku aadan Soomaaliya taas oo mar walba uu diirada saaro Ethiopia Soomaaliya dacadumaha haddii daacad tahay Ethiopia Soomaaliya intaasoo sanay ku dhex jirtay in dowlad weyn waay oo Soomaaliya lamida wuu isku keeni kartay maanta waxaa dareemaysaa Puntland heshiis ay la tahay Soomaaliland heshiis ay la tahay inay weligeed iskuma keenin ee gacmaha isqabsada ma dhihin inay kala sii fogeysay mooy marka qof kastoo wadani ah ama dareen wadani ku jira wuu dareemi karaa in Ethiopia aan maanta ay waxba noo qabaneen inay Soomaali kala qaybisay mooyee
سومالي اسكوسو معناها دن اوغو جيرتو سومالي اسكوسو دواتو سي ايغا اركتيدودي مركا وحانو اركينا ادوغو سومالي انيتا قف كاستو سومالي انا او دريم كرا ان سومالي ادوغيدي تو بيتا اركتي تالاميدا وحابوغيسا هلغان يا هاغرداما كو دابعاي مدحويني هوري ا سومالي عبد الله يوسف احمد او بوغيسا كو يوري سيدان Ethiopia waxay danaysaa inay dalka ka dhismaan maamulo yar yar oo aan midnimadoodu yeelan karin awood ay board kaga jafaan siyaasadii Soomaali weyn oo ah laf dhunta kaga taagan Ethiopia. Cutubka uu madaxweynuhu buugiisa kaga waramayo siyaasada dhabta ah ee Ethiopia ayaa marag cad u ah sawir gacmeedyadii uu wax badan Amin Caamir ka soo saaray jiray dawladdii TFG. Amin Caamir nin talenti ah waa talenti. Hashaan uu soo masuuray ana ku ooyay baan ku dhahay. macnaha meeshu ka hadlay iyo wuxu wax hadlayo gadaal uu ka hadlay amin caamir nin gaari karo oo wax qora maba jiraba waa nin talenti oo adag weeyaan oo aan waliba mabdiisa la gabanin oo mabdiisa meel walba ka cadeynayo ka sheegay marka ilaahay ha noodaayo amin caamir ilaahay waxa ka bariya ilaahay meedkiisa ilaana loo soo sheegin ilaahay cimri dheer harsiyo oo u duceynooya amin caamir waa farshaxanka ugu caansan Soomaaliya waana kartoomaystaha ugu gacanta fiican ee farshaxanka ka faalooda siyaasadda Soomaaliya waa abaha laba wiil iyo laba hablood waana shakhsi firfircoon oo jaaliyadda Soomaalida Kanada ka dhex muuqda dhowr sano ka hor waxaa soo baxay filim bilad soo hooyay oo ka waramaya farshaxanka Amir Caamir waa kan directorka filimkaas oo u waramaya producerka Maxamed Daahir throughout the course of the film Amin actually mentored a young boy who was kind of going off on the wrong path, trying to steer him in the right direction. So if we take a look at the trailer, we can see that in action. oo aan fursad ahaan helay oo fursadihii meel ku dayacay oo iigana meel ay ku sugan yihiin aan dadkooda heysan xataa friends got me really corrupted got me to do stuff that I was not supposed to I've seen a lot of people get shot I don't want to be seeing myself in that position madam school ku cunug musan habi ku ahayn waxa laga yaabaa inaan ku fiirin waxyaabaha inuu jeclaado oo sawirkan waxyaabaha kun iyo 1960kii guugii caanka ku noqday gobolnimada siyaasadeed ee qaaradda Afrika ayuu Muqdisho ku dhashay Amin Caamir yaraantiisina wuxuu iskuulka ka bilaabay xaafadda Shibis macallimiintiisa dugsiga ayaa judhiiba dhaaday oo dareemay hibada gaarka u ah wiilkan ee huma qaadashada iyo sawir gacmeedka waalidkiisuna waxay aad u la yaabeen da'diisa oo yar iyo sawir gacmeedkiisa oo ka fil weynaa markaas ayayna kula taliyeen inuu dib u dhigto wax sawirida waxaan harta ku dhashay magaalada Muqdisho ee 1960kii waxaan iskuul ka bartay Isla Shibis ayaan ku dhiganay barbaarinteedii adiga anigoo yar ayaan horta sawirka leegu arkay dhinaca farshaxanka markaan ka lahado marka waxa igu dhiirin gelin jiray aabahay iyo waxa jiray wiil walaalkayga oo isna wax sawir jiray oo adiga hal sano iga weyn ani asa tarsan noo socdi xaafada markaan joogno guriga kale iskuulka markaan tagno aniga mashquul waxaan ku ahaa inaan sawirada sii kordhiyo iskuulka xataa waa laygu yaqaanay sawirka maalmaal waxaa jira iskuulada ee leeyihiin xaflado oo ama iskuulada markii soo dhawaadaan in la xiro iskuulada xafladahaasi marka waxaa ahaa ninka kaliya loo yeeri jiray oo sameyn jiray sawirada intaan iskuulka dhiganay ardayda markay wax ku maqan yihiin for example druusto kale ani waxaan isku dayaa macallinka inaan sawiro wajigiisii si uu eeg yahay inaan mashquul ku noqdo anoo waxbarashada wado dhanka kalena artiskan aad u jeclaa oo marka sidii aan ku soo barbaaray galab jimcaad isaga oo aamin dhulka dhuxul wax ku sawiraya ayaa waxaa la soo joogsaday ergay uu soo diray ustaad raashiyaana halkaas ayayna ka bilaabatay xikmaddu marka waxa jirtay waqtiga waxa jirtay maalmaha jimcaha kale ayaydeeda u degan xaafad kale ayaa waxaan u qaadi jiray dhuxusha aniga leegu dhiib jiray dambiil dhuxula ee dhig jiray ayaydaada u geey dhuxusha marka
dambiishan ku soo wala soo lugayn jiray marka waxaan waxa ku taalay magaalada muqdisho qofka soo xasuusto marshbiido dhul waaweyn oo xoga aan dadka meelaha dadku ku socdaan ah oo aad u qurux badan oo dhulka shimeenti yahay dhuxushi inaan la fariisto meel leer ah markaan helo galbihii waa ayaan dhuxushi inaan qaato habad la soo baxo ayaa wax ku sawir jiray galab walba oo jimca ay tahay sawiran markaa isku anaa macnaha isku maaweelin jiray intaan nasanayo marka maalin waxaa dhacday meeshaan wax ku sawiray marka hal meel ayaa u badnaa in mar walba wax ku sawir jiray meeshii waxaa deganayeen qol ajnabi ah oo ruush ah ayaa meeshii deganayeen ninka ruushka marka jimca walba wuxuu iga daawadaa daaqada kore marka waa nin profesora oo artis ka dhiga waxaa loo keenay ninka marka dambaan isbaran doonaa waxaa loo keenay ciidamada ayuu wax u sameyn jiray sawiro iyo waxyaalaha oo xerooyinka lagu sawiro ayaa loo keenay ninka ninkiya marka maalin wuxuu ii soo diray shufeerkiisi ori wiilkaa yar meesha wax ku sawiraayo isoo ii keen anoo marka dhulka u fadhiyo wax sawiraayo ayaa ninkii iga dul yimid oo yiri soo bax waxaan u qaatay marka ninkii inaan dacwad leewadoba oo meeshaa maxaa dhuxusha ugu qorqorti leeleh ninkiyaan iska baryay warwaaba hadda masaxa anaa tirtiraayo wixii dhimcanaa hadda keliinka dhigaayo markaas ninka wuxuu leeyahy war waxba lagaama rabo ha tirtirin ninkaana ku rabo bal soo dhegayso anaa kuu tarjumaayo soo bax cunug yara ahay marka ninkiyaa leegeeyey ninkii wuxuu yidhi si fiican wax u sawiraysaa yr waa fiican tahay anigana waxaan ahay mucalin artiska wax dadka bara ka waran haddaan ku baro markaas anaga waan rabaa inaa i barto markaas beri waalidkaaga keen aabbahaaga ama hooyadaa qofkii jooga oo keen anugu faraxsan ayaan kasoo baxay dhuxushiyaan geeyey maalin dambe aabbihii aan usoo kaxeeyey aabbihii aan u keenay aabbihii loo sheegay in iskuul meesha ku yaallo ciyaalka wax lagu baro iskuulkiya marka waxaa dhiganaysay ilaa 10 qof oo adiga laba gabdhoodaa ku jiray iyo 8 wiil anigoo ku jarsoomay 11 aan noqonay ardada marka waxaa la hor fadhiisinayaa nin walba wax ayaa la hordhigayaa lee wixii sawir wixii marka inaa qiyaastii iyo sidaa u keenaysay wax rabo inuu arko ardadu iga dhex saaray marka galaas kale oo kor ayaa leegeeyey oo laba nin keliya wax lagu bari jiray anaa 3 ku noqday marka waxay ka dhigan tahay kuwaas waa kasoo gudbay macnaha waa isku level mani level kalaa leegeeyey oo macnaha ani marka waxaan aada u xiiseynaa inaa kalarka rinjiga sida loo mariyo inaan gaaraan rabaa ninkan qalinkii noo bilaabay qalinkii aan wadnaa maalin walba qalin leh samaynaynaa laabiski micnaha qalin qorigii aan wax ku samaynaynaa aniga waa degdega marka waxaan leeyahay qalin qorigi gormee laga gudbaa macalinkii aan rabaa inaan weydiiyo macalinkii markaasuu leeya weli kan ilaa heerka aan rabo markaa gaartiin ayaa u gudbaysiin halkii alaasil ninkii ruushka ahaa sidaa meesha iskuula joognay oo waqti dheer ardadii qaaraa ka baxday iskuulka qaaraa iska tagtay adiga waxaa ku haray aniga iyo gabar caasha la dhihi jiray caashkaaraan in la dhihi jiraa umalayna magaceeda ma xasuustoosaa waqti horaa igu dambeysay yaan ku harnay kadib gabadhii waa la guursaday way ka baxday adiga aniga iyo macalinkaa isku harnay xataa ardadii kale oo levelka naga hoosay xataa way ka wada baxeen macalinkii saaxiib baan noqonay aadaan saaxiib xataa marmar xerooyinka uu ka shaqeeya isaga ayuu ii kaxaysan jiray gacan yaroo kale uu dhihi jiray hoosha bilow adiga anaa kaa saxaayo waxay qaldanto samee sidii marka u bilaabnay sidii mar geesanimo ii geliyay adiga nin wuxuu ahaay oo aada markino oo inuu wax ibara ka muuqatay oo i jecel adiga muddo markaan kasoo shaqeeyey waa waqtigii waxaa la gaaray oo waddanka ruushka laga saari jiray ninka sidii uu marka waddanka ka tegey shaqadiisii marka ayaa aniga la wareegay wuxuu ka shaqeyn jiray maalmo qaar wuxuu ka shaqeyn jiray wakaalada madbacada qaranka ayuu wuxuu ahaa ninka keliya artiska u fadhiya meesha anaa meesha tegey oo meesha leegu qoray wasaaradda warfaafiinta asla xukumaysay madbacadii iyo kulli mug isla xilliyadaas amiin waxa uu ku biiray wargeyskii xidigtii Oktoobar wuxuuna soo saari jiray sawir gacmeedyo lagu bilo qormooyinka arrimaha bulshada ee wargeyska muddadii uu warsidaha ka shaqaynayey waxa uu ku yeeshay magac dheer wuxuu sidoo kale marar badan ku mutaystay xarig kadib anoo meesha jooga ayaan waxaan la shaqeyn jiray wargeyska xidigta Oktoobar waxaan bilaabay marka kartuunka inaan ka sameeyo arrimaha bulshada
for example waxaan sameeyay jiray ee kartoonada oo dhibaato dadka haysta for example koronto la'aanta meelaha biyaha faristaan ee waxyaalaha aan soo qor jiray marka shaqadii kale dhinkaas dhinacaan u batay oo xagga oo journalka journalka markuu waxyaalo badan ku sport iyo wax ka qor jiray hadii badi waxay ahayd arrimaha bulshada dad waxa ka sameeyay ciyaaraha si gaar ah kooxaha u xiseeya marka qoraal ahaan waxa laga yaabaa koox in laga badiyo markaas waxa laga yaabaa roobdo ama in cadceed qorax aad iyo aad kul ay meeshaas ka jirtay marka waxa laga yaabaa in qofku inuu yaani uu ku muujiyo yiraahdo maanta xareed baa la cabsiiyey ama kooxdaasi qoraxda ku laato oo waa dhaqaaq weyn kooxda kale oo ku carartay iyo iyadoo loo soo qaadanayo sawir ahaan oo sawir gacmeedka farshaxan lagu soo gudbinayo sawir gacmeedyadii xilliyadaas caanka noqday waxaa ka mid ahaa sharoobada goolka oo ah ciyaar xiisa badan oo dhex martay laba kooxood maalinlaha waxay ciyaartay mudbacada iyo muqdisho markaasa mudbacadii ayaa laga badiyey oo macnaha goolal badan loogu badiyey marka sawir waxaa jiray xusuus la oo dadka soomaalida aad u xusuustaan oo aan ugu magac daray sharoobadii gool macnaha mudbacaddaa la siiyey sharoobadiiyaa la siinaya oo goolalka badan loogu dhaliyey amiin caamir sawirada uu dartood xabsiga ku tegay waxaa ka mid ahaa sheekadii dhex martay rahii koogaarka iyo kii shaqaalaha oo sidii uu u fakarayay si ka duwan ayaa loo fasirtay sawirkiisii rahanka soo qaatay meelaha biyaha fadhiisa rah lagama waayo mogta rahiyaa marka ayaa biyaha fadhiisan jiray marka waxaa la sameeyey waddadii waxaa la sameeyey oo koogaar ayaa wax loo sameeyey meel biyaha galaan oo aan biyo fadhiisanayn waxaa la iloobay marka halkii kale oo guriga shaqaalaha meel ku taalay marka si aan u xasuusiyo dowladda kaasa harsan si aan u yiraahdo waxaan sameeyey marka rah oo macnaha kasoo socda dhinaca hodan nambar afar ka yimid uu usoo socdo koogaar iyo qaar koogaar kasoo baxay oo biyo soo waayay iska hor yimaadeen xaggee ku socoteen waxaan ku soconnaa koogaar biyaha meesha fadhiya markaasi kuwa kale leeyihiin war biyo meesha waa la hagaajiyey shaqaalaha biyo fadhiyana geeya ani marka ulojeedadeedu waxay ahayd inaan u tilmaamo dowladdii xaggaasaa harsan waa macnaha journaalkaas jimcihii soo bixi jiray waxaan isku dayi jirnay bal inaan wacyi gelinno ama aan waxa loo yaqaano dhalilka toosinta ku sameyno hay-adihii markaa jiray oo dowliga ahaa oo dowladdii kacaanka ahayd marka waxaana weligii iloobin markuu nagu soo biiray amiin caamir qeyb laga siiyey safcad laga siiyey keligii safcaddaas karikateer bay ahayd annagoo markaas dhaliilayna wakaaladii xoogga korontada soomaaliyeed eneya ayuu waxaan weligii iloobin karikateerkii markaa uu ku fasiray waxqabad la-aantii markaa ka jiray xagga korontosiinta wuxuu sameeyey korontooyinkii iyo xargihii magaalada xamar ku faahsanaa ee ballaaranaa ee laga filahayay inay dab soo gudbiyaan oo qofkii taabtana uu ku dhimanahayay oo dumarkii soomaaliyeed ay ku waranahayaan dharkii taa micnaheedu waxay tusaysaa qof kastoo halkaa ka fiiriya in wakaaladaas wixii loo idbaday aysan samaynin amiin waxa uu u wareegay dhinaca xisbigii hantiwadaagga kacaanka soomaaliyeed wuxuuna qayb ka ahaa farshaxankii soomaaliyeed ee qurxin jiray bandhigga xisbiga jaalle maxamed siyaadna waxa uu igmaday amase u doortay in amiin caamir oo keliya sawiro muuqiisa kadib waxaa laigu soo wareejiyey xisbiga hantiwadaag waxay lahaayeen meel lagu sameeyay boorarka waaweyn marka waxay hoostegaysay xisbigaasaan u shaqeyn jirnay marka xisbigaas waxay samayn jireen boorarka waaweyn oo magaalada lagu dhijiya bade marka boorarkaasi waxay tilmaamayeen waxyaalaha kacaanka rabo in dadkii u sheego fikradihiisii iyo mabdiisii waxaas ayaan wax ka sameyneynay boorarkaasi iyo sawirada maxamed siyaad oo kale oo marka dambe xataa waxaan noqday ninka keliya oo sameeya maxamed siyaad sawirkiisii sawirkiisii marka waxaa ku noqdayna waxay ahayd waxyaalo waxaan ku dari jiray oo qurux badan sigii ayaa waxaan ka dhigi jiray nin da-diisa xoogaa aan kasoo goyn jiray da-yar qurux badan sidaasuu ku arkay sawiradeedii marka uu yiri ninkaan leh ha sameeya haddii kadib sawirada wixii aniga wejigeyga ku saabsan sidaasaan ula wareegay adiga waxaa jiray waxyaalo badan oo aan kasoo shaqeeyey waagii kacaankii oo waxaa jiray
أكتوبر تيو كله هذا كويل وعتنكي أكتوبر وحاجرتي باهورة وحاجر دذن وأكتوبر تيسو مرجلين مرك هي أتكستو هل باوري ديارسين جكتي وكو أنا لقو موجين أيو وحقبت كودي وكوني سقال بقول سقالية تدباتك يا أمير عامر وحاوده في ودن كروشكا halkaas oo waxbarashadanka farshaxanka muddo 4 sano ah ku soo qaatay markii uu wadanka ku soo laabteena waxa uu abaabulay bandhig farshaxameed iyo kuwaas oo markii dambena Kenya qaar kood uu ku qabtay haday noqoto ruwaayad haday noqoto filin haday noqoto sheeko haday noqoto farshaxan haday noqoto qurxan haday noqoto xusuus haday noqoto ayn kasta oo warfaafinta ah wuxuu ka ahaa xibin culus oo hadaan u nahay hoobalada waabari gaar ahaan hadaan isku ahayn wasaaradda warfaafinta hadana hoobalada waabari qayb libaax kulaha ama xasuustiisa Amin Aamir taariikhdiisa lagama sheekeyn karo intii taqaanina waa taqaan intaan aqoonna waa loo tilmaamaya Amin Aamir wuxuu ahaa geesi ku aan baxay farshaxanka gacanta ama qofkii oo taagan inuu masawiro ama filinkii wuxuu ahaa isuu eka inuu masawiro Amin Aamir taariikh wuxuu ku lahaa wargeysyada ama wararka ay dawladda marka ay faafinayso ninka derbiyada laga akhristo ahaa oo sheega wuxuu ahaa Amin Aamir ninka marka ruwaad la dhigaayo ka sheekay ruwaayada iyadoo qoraal ah sanadkii 1983kii isagoo iskiisu abaabulay iyo Amin ka qayb galay tartankii farshaxanada qaarada Afrika halkaas oo ay ku baratamayeen farshaxano ka kala yimi 4 dowladood maalintaas Amin oo ugu daayay dadkii tartamayay waxa uu ku guuleystay kaalinta labaad sheekooyinka xiisaha badan waxa kamid ah tii dhexmartay Amin iyo gudoomiyihii gobolka taas oo ku saleysnayd sawirka madaxweynaha waxyaal cajiib ah soo dhaxmaray waxyaalo badan haddii waxa jiray mar baan waxaan tagay gobolada Soomaaliya kamid ah marka ninka gobolka haystay ayaa wuxuu ii dirsaday sawirkii madaxweynaha waagaas madaxweynaha waxa ka ahaa Maxamed Siyaad marka wuxuu yiri Maxamed Siyaad oo beerihii oo gacmaha u taagaayo ii sawir marka waxaan sawiray Maxamed Siyaad oo beerihii ku sii jeeda oo gacan sidaa u haadinayo marka dhinac murgo qofku u jeeda hal il kaliya la arkaa ninkii gobolka haystay markaan sawirkii dhameeyay oo wuxuu i weydiiyey war ishi kala aawi yuri odiga marka saan dhahay odiga dhinac u jeeda markuu dhinac u jeeda hal il kaliya la arkaa ee markuu soo jeedaa labada indho la arki karaa mayuu yiri wallahi inaan ka siisanayn waxa haddii labadiis indhood aan waayo bari waa xirinta uu yiri markaas sawirkii aan dib ugu noqday inaan soo jeediyo odiga oo sidii traffic aan halkaa u jeedo oo gacantana halkaa ku haadina marka qofka markuu meesha tilmaamayo inuu eega fiican muqtu Dartar werinti abwanka Dartar werinti abwanka Barorti lagati gaye Mahay tu gaide du yetay Mahay tu gaide du yetay Amin markii burburku ka dhacay wadanka Soomaaliya adigu waxaad ahayd farshaxanista weyn oo wadanka Soomaaliya joogay muddo ka shaqeynayay markii burburku dhacay halkee joogtay siyaasada wadankii uga soo baxday maxaas ugu xiisa badnaa aad xusi kartaa shaqooyinkii intii jabhadaha iyo wadanka burburka uu iska jiray waxyaabaha aad qabatay bal sheekadaadii halkaan nooga sii wad waa maasantaa Cabdirashiid horta markii burburka dhacay waxaan joogay Soomaaliya magaalada Muqdisho habeenkii oo qaraxa bilaabanayay oo magaalada isku rogmanaysay waxaan joogay National Theatre ruwaayada socotay ruwaayadaasi ayaan daawanaynay marka waxaan maqlaynay qaraxyo aad u xoog badan oo magaalada ka dhacay dadkii marka dareenkooda dhan wuu kacay
هبين كاسي أي نحذنت نوجو بالعواتي اللي بعتذا مركا هبين كاسي وين جوجي مقدشو كدب وح مجال ذي قبصتي جبهدي USC ودنك وكبر حي مدحويني سوماليا بعتذي مركا سياسي حوجي ستي أنت مجال ذن جوجي مجال مقدشو مركي هبين كي سخت ده حمر که لگاری از این دیوانه دیو سوی کرده سود گریه ریسکو گلایویو وح یه باب کی آبلاو دی مقاله دی مالیه دولت دهی ادیه دولت دال بابای و ادی مقاله دی داد کی قارن و کفر حسناین قارن و کن حسناین مرکو هندریم یعنی این دیوانه حقوق لساس عط وقت يركدب أمين عامر وحو مدحا فرشحن ككن نقضي ورقيس حليا دا كسو بيحي شري حمر ولورين شري شابي لبرايس كاسو مدحكاها عثمان حسن وهلية تففترى قودنا علم ميرا كمعالي ورقيس كاسي مولا هاين سورو لكن وحا مروى الببقه هرى لوسو سوري شري سور قعمادية دا أمين أو بلشدونا آدو حيسين شرتي سور هذي سيعان كنقضي وحا كميدها مطور قولي لساري قبيالة داو سلانكا او قويسي نبادا قريها يا قواردي دي او اسكوها استلاميقا يا علي مهدي محمد او كود حواريري مشاهدين يا سياسيين داراتان حمرك بحي دقاقيانك بحي دقوه حبد بي مقلاغان دوكالي مركي نبدي فوقاتي قيقي سوماليات او دامينا علاد نغضاي ايو امين عامر قو ان سدينو دالك اسكاق بحو وحونا قلي سفر ليرو ان نساشال هين حسوسي سيو قدن بيسي سوماليا ايو سوور كان عانك نغضاي ايو ودامادي مدبامدك ودي بي هينو غور همو ساقاشن اي كودي بيشي لماات كيدي ايان كبحي مقالة مقدشو مركي دقالة دي عيدي دي علمه دي سيحون سيحون ودقالة ما ايان مركب واحد عادي إن نكبحه مجالدي ووحن لو في أن باور كر أن كبح أي وحن جارني ذلك إثيوبيا سيدان كوجلا إثيوبيا وحن رحمرناي مرة بدن عادي جد كنت أسير سعوني دواتوين بدن حتى مر باور كي سعوني طريقي هبين يعني مال جيت مال عن جيت جيت بدن كقول وهل جيت كلي كويال وين ayaan istaagnay marka habeenkii meeshaan bariinay aan seexanay subaxdii markuu waaga bariyay ayaan dhinac laga yimid iyo dhinaca loo socdo la kala garan waayay dariiq aan ku soconay laba saacadood aan dib u soo noqonay dariiq aan qabsanay markaan tagnay doolo waxaan sii joognay saacado maalmo kale haddana waxaan tagnay meel la yiraahdo Nageele Boran ayaan tagnay oo Itoobiya ku taal waa kasii baxnay waxaan tagnay Addis Ababa سوى مركا مدة جوجي أي دباتوين بدن إيو شغل الآن إيو العكس أجيب كنت جرتوي كذا مان الساعد وحكسين إنسان جرين مركا سو مالنا سو ذا قحطي أو نقول بو أنت ير أسكو إلى لنا وجيب كيس كنت جرت سيدا نقول نحن ولين كدي وعان هلاي ذا اليمن وصعدة ديار دي يمن راعي أو يمن تان تكني يمن تي مركا مدة جوجي أو ماشي وشغل الآن كدي وعان هلاي كمبني أو ورشد له أو هذه كمبني آد وين هذه ورشدة بدن له أو مركا وحال هاد قيب وحصورته أو سو أرتيستيال أو حصورة أو قيب كتر سنة هاد قيب تيان كبيري يعني مدة كسو شقي كدي بدك على ذي مركا دعين يعني كسو قد بي يمن وحن كسو نقضي وحن دوني كسو راعي مركا مال ليرا مال قبل كم ذا يمنته وحن أصوب بحنا مركا إلتري إلتريا إيمانة إلتريا وحن جوجنا رور هبين كدي وحن أسوق قطبي أدسوا أدسوا وحن جوجنا أدسوا مركي أو دواتو بدن عارقنا هذا حوجا مركي يمن كسر لابتي حوجا لعجان إسكيستي أو أن كسر قال أدسوا أنت أكون ولا حوجا إسكجا مو ده مركز دمبا وحن عارقنا يعني إيه فهم الكان هن كواحد يدردر ويا دكنيد أدسوا مركب وحير ربنا إن شو تكان جبوتي مركب دهن هران كوك حسنا إنا نيو حرنا إنا نقال غيب كشيت شو قاسي أو صور نو سميسي دور دوران صور رأي جبوتي إيمانة جبوتي مركب حوجا مركب إن شوكنا دور دور وهي دبي ونقدين أنا مركب حنكو أنسد إن جبوتي سكي شو سوتا
waxaan arkay dhul Soomaaliyeedu dadkii Soomaaliya af Soomaali lagu hadlaayo oo wixii aad wadankayga ku haystaan ku haysta marka dad Soomaali oo la dhaqmi kartid ayaan ku arkay meesha isla xilliyadaas ayuu Amin Aamir carwo ku iibinayo sawiradiisa ku qabtay jamhuuriyadda Djibouti lacagti ka soo baxdayna waxa ugu deeqay shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee carta xilliga uga socday barnaamij oo waxa la soo bandhigay dawladda Djibouti soo bandhigtay in shir ku qabaneeso Djibouti oo Soomaali lagu heshiisinayo marka anigana aad baan ugu farxay maadaama aan Djibouti joogo oo wadankeygii dib loogu heshiisinayo soo Djibouti dhaxdeedii oo anigana aan ka mid ahay dadka dhageystayaasha ama dadka qayb galayaasha inaan wadanka ku noolahay marka waxaan marka maskaxdeeda ka soo saaray inaan wax aan u tiri karo Soomaali aan u taro wax Alla waxay noqoto inkastoo aan qaxooti ku ahaydana meesha laakiin dadaalkayga inaan laba kordhiyo oo aan waxaan u qaban karo wadankayga aan qabto waxaan ku fikiray markaa inaan waxaan wadanka u tiri karo maxaa ka mid ah waxaan arkay bal farsamadaada bandhig ku samee oo masuuro badan diyaari lacagta ka soo gasha ku caawin dalkaagii macnaha intaa waxay iga tahay wadannimo iyo wadanka jacaylkiisii iyo dowladnimadii iyo wixii aan rabaa inaan xilno waxaan go'aan ku gaaray marka anoo qaxooti ah inaan wadankayga u raadiyo lacag oo aan ugu deeqo dowladda Djibouti si aan gogoshii Djibouti dhigayso aanna gacan ka geysto maadaama aan Soomaali ah waxaan isku dayay marka bandhiggii inaan sameeyo waxaan u yeeray safaaradihii wadanka ku noolaa hay'adihii UN-ta wax alla qof kasta oo macnaha dadka ganacsatada bandhiggan sameeyey bandhiggii macnaha alxamdulillah waxay lacag waxay noqotay ilaa $500,000 markii la sarifo lacagta Djibouti lacagta Djibouti lagu iibinayay franka Djibouti marka markii la sarifay waxay gaartay ilaa $500,000 Amin Aamir oo hadaan kan caawiyay haddii aan guusha intaa laga gaadhay $9.2 million haddii aan uu keliya la ururin karay oo guddidu ay kartay ay awooday in lacag intaa lago $9.2 million la helo sababta isaga ayaa iskale waayo isaga ayaa ku deeqay ugu deeqay walaalihiisa Soomaaliyeed sawiradii ilaa iyo sawir ilaa 40 xuduuda oo halkan lagu iibsaday caawa sanadkii 2000 ayuu Aamin u dhoofay waddanka Canada wuxuuna markiiba ku biiray wargeys ka soo bixi jiray magaalada Toronto oo la oran jiray Somali Press. Kadib markaan Canada imid waxaa dhacday inaan isku dayay shaqooyin inaan oo xagga farshaxanka ah inaan shaqooyin aan ka raadiyo waddankii marka si dadkiina ay baran lahaayeen macnaha shaqooyinka artistka wuxuu ka mid yahay waa kow in lagu bartaa markaasa aad macnaha wax ku heli kartaa ama shaqooyin ku heli kartaa ama laga iibsan karaa sawiradaada marka wiil aan saaxiibnahaa markaa isku aragnay Canada magaalada Toronto magaalada Toronto markaan isku aragnay markaas wuxuu yiri wargeys oo waxaa jira kasoo baxaa Toronto oo Soomaali ku soo baxa inaad qayb ka qaadataan runaa oo wixii laga helo aad wax ka hesho marka nala shaqeey sidaan wargeyska u bilaabay oo kartuunaan u sameyn jiray oo siyaasadda Soomaaliya ku saabsan sanadkii 2004 ayuu si rasmi ah Aamin waxa uu ugu guuleystay inuu dhidibada u taago jariiradda online-ka ah ee Aamin Artist taas oo muddo koobanba gudaheed aad loo bartay his political cartoons posted online attract more than a million hits a month 2006 wuxuu sii noqday caan wuxuu sii gaaray meel walba oo dad walba inay ka daawadaan siyaasadda soo sawiran marka sawirka sidiisina waa ma aha macnaha in aad sawir qurxoon kaliya sameysid waa inuu
wax gudbiya farshaxankiisa badan aba amiin waxa uu diirada ku saaraa arrimaha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya waxana uu si gaar ah u xushaa mowduucyada waaweyn ee sida tooska saameynta ugu leh aayaha umada waxa uu wax ka sawiraa madaxda sarsare ee waddanka doorashooyinka dastuurka ciidanka maamul goboleedyada xajirnimada musuqmaasuqa iyo hoggaanka gacanta u galay shisheeyaha oo mararka qaar koodba aqoonyahanku ay muran galiyaan siyaasadda guud ee lagu hago dalka Soomaaliya It is time that those who are leading in this country and those who are playing a leading role in Kismayo marka waxa la yaabey war ninka kan Soomaaliland fikirkiisa laga ma jecla yaa uga soo warrama Puntland fikirkiisa laga ma jecla yaa uga soo warrama dawladda federaalka fikirkiisa laga ma jecla yaa uga soo warrama Jubaland laga ma jecla fikirkiisa yaa uga soo warrama wax kasta oo waxaan ku dhidhici doona oo Soomaaliya siyaasadeeda ku sam wuxuu sameynayaa ka hor ayuu sheegayaa wixii marka su'aasha aan inta badan is weydiyaa waxa tahay ninka kan yaa wuxuu soo sheegay dadkan wanted buuba ka yahay meelaan ka soo warramayo waa dadka dadka ugu naceb waa dadka u hanjaba waa dadka caaya waa dadka u dhaarta haddana waxa madaxtooyadooda ka soo baxaya intaanay soo bixinin caawa amin caamir uu ogyahay wuuna soo saaray su'aashaas oo kale ayaa maskaxdayda ka guuxaysay intii aan xog wareysanayay amin caamir laakiin arrin weecsan weeyaan inaad wariye kale weydiiso halka uu xogta ka helo taa beddelkeeda waxaan diirada saaray inaan u kuurgalo bal sida uu u shaqeeyo amin caamir ugu horreyntaba waxa uu xiriir la leeyahay siyaasiyiin iyo aqoonyahanno Soomaaliyeed kuwaas oo si cad uga warrama dhacdooyinka ka taagan geeska Afrika intaa kadibna waxa uu xiriir la sameeyaa dhinaca bulshada oo yaalaba waxa uu ku xidhan yahay wariyaal iyo dadka u dhaqdhaqaaqa ururada bulshada intaa kadibna waxa uu tifatiraa xogtii uu helay ugu dambeyntana waxa uu soo saaraa sawirada daawataan marka waxaa jira dad dhibsanaayo waxa sameynaysid sababta dadka ani inceb maanta waa dadka dulmiga jecel marka ma aha dad qofka dareemaayo waxaan wuxuu yahay macnaha wuu ku qanacsan yahay laakiin kan icaaya ama waxaan dhibsanaaya waxaa arkaysaa runtan sheegaynaa suxufiga runtuu sheegaa badi macnaha runtana waa qaraar tahay amin artist waa qof ilaahay talentis siiyey waxa waaye maxay ahayd wiil soomaaliyeed waxa waaye oo ka hadlaayo ilaahayna fursad siiyey ka hadlaayana talentigiisii buu ku fasiraya his opinion iyo maxay ahayd current news iyo waxa hadda socdo buu wuxuu ka hadlaaya maxay buu sawiraya oo aragtaha noo tusinaya marka anaga waxaan nagala rabaa in aragtidiisii oo anaga naga dubneyd bal inaan haddana il gaar ahaan ku fiirino oo soo dhaweyno bay aniga ila tahay haddaan ka jawaabo sidee dadka u qaabilaan anigoo nin dhalinyaro ah ku soo koray qurbaha aad iyo aad siyaasadda soomaaliya uma daneyn jirin mana aqoonin laakiin waxaan is dhihi karaa waxyaalaha ugu horreeyay oo itusay introduction ama faahfaahin kooban waxaa weeye farshaxanka amin caamir waxaana keenaysa wuxuu ku tusayaa sawir ah waqti munaasabad adduunka 24 saacadood 60 daqiiqadood ku dhex jirta saacadiiba mid ka mid ah wuxuu freeze gelinayaa ama istaajinayaa marxalad waqtigaas ka mid ah sawir gacmeedka amin caamir anigu waxaan ka aaminsanahay horta dhow waan ka helaa oo aad baan uga helaayo ama aan ka dhibsado amayana dhibsan mar walba laakiin waxaan qirayaa inuu sameeyo wax bulshada ka dhex soconaya oo dareen leh damul jadiid waxa uu farshaxanku uba arkaa inay yihiin kooxdantooda gaarka ku ilaaway dantii qaranka waana sababta uu sida gaarka kooxdaasi ugu bidhaansado damul jadiid waxaan ka dhex aragnay dad kooban oo kaligood lay rabaa inay noolaadaan oo aan shacabigii waddanka u dhashay waddankii inayna danka lahayn ayaga intoodii kooban ayay inay noolaadaan ayaan ka dhex aragnay marka dareenkaasi dadkii dad badanna waa ila qabaan oo Soomaali ka mid ah qofku wax dareemi karana waa u jeeda sidoo kale wuxuu kartoonkiisa garab ku siiya bulshooyinka Soomaalida cadaaladda midnimada horumarka bahda warfaafinta iyo fanaaniinta midnimadu naga ma tagin
Somali do madda bargoy dul farirabanay زاد علي ورسمه ايابا كميدا هيد فنانينتا وسيدا وين ولدع سنا امين سببت سمحيت هاي ايما موقتا انيغا سعاد علي كما امانين عدكيدي ايو ايو قروح ديدي ايو اما سي معنا كما امان وحان كو امانين قرنما ديدي اي قبر قرن وها سعاد علي وحان سبراني مدادو دير كهر اذيغا وقت دير ايان سنقاني اي انتا اقوني وحاكم موقتا قرنما ودن جعال gabar wadaniye ahayd marka waxaan mar walba aan u taageeri jiray aan ku amaani jiray qaranimadeed inkastoo waa amin damac iyo dab ka shido siyaasiyinta Soomaalida haddana waxa ay abyalatay taageerada uu siiyay ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaanjo wuxuu bogiisa ku soo sawiray isagoo xambaarsan qalinkiisa kana mid ah shacabka taageeraya ra'iisul wasaaraha Farmaanjo waxaan ka dhax aragnay daacadnimo iyo qaranimo marka aniga iyo islaanta suuqa fadhida oo aanaha iibineysa qoryaha iibisa odiga suuqa jooga oo magaalada ka shaqeeyo wuxuu ku taageer ayaan ka dhax arkay aniga marka isku aragti ayaan nahay anigoo maadaama aan ku hadlaayo oo codka bulshada iyo waxa wadanka qofka wax u tiri kara wadanka qofka daacada ah marka taasi ayaa ii geysay inaan dadkaasi aan si gaar ah u fiiriyo marka hada dadba isweydiya hataa amin xisbiga tayo kamid yahay oo xisbiga Farmaajo ana xisbi aan kamid ahay ma jiro waxaan ahay codka bulshada dhinac ma raaci karo 15 sano oo amin caamir degan yahay wadanka Kanada waxa la gudoonsiiyay bilada badan iyo abaalmarinna la xiriira shaqada uu qabto biladahaas waxa kamid ah bilada Human Rights ka oo sanadkii 2013 uu kamid noqday 6 qof oo ku guuleystay aan amin abal gudidan maxaad nooga sheegi kartaa in yaasa ku kala siiyay intooda badan waxa horta ugu weyn abal gudkan oo waxa siiyay Human Rights ka okay hadii hay'adda xuquuqda aadanaha adduunka kaasan ku qaatay waxa ku xigo Article 12 awardi waakan waxay siiyeen sameyna centerka okay aad iyo aad waa xarunta dadkaas oo galootiga ee weyna Canada iyo kuwa kale aad u fara badanna waan jeedin kuwa kale badanna waa jiraan qaar kuwa ee ay sureen aad iyo aad waxa u badan inta Soomaalida siisay aad iyo aad dhamaantood marka waxa ka maqraata kacayaan inay dadweynuhu kaaga maqraata kacayaan hawsha aad sameysay taas waa macnaha waxa way dhiirigelinayaan waxa aad iyo aad markaan helo waxaan Soomaalida ku taageeraan waxaan dareemayaa inaan wax weyn qabtay jaamacadda Albera ee waddanka Canada waxay bishii Abriil sanadkii 2012 albaabada u furtay farshaxanka Amir Caamir isagoo halka ku soo bandhigay farshaxankiisa waxayna jaamacaddu umurta ku tilmaamtay dhacdo qiimo badan magacaygu waa Xamse Xamed Guuleed hadda waxaan ku sugnahay magaalada London arday ah dhigta siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda fikirkayga ama aragtidayda ku saabsan Amir Caamir waa farshaxan Soomaaliyeed hadda sawiradiisa ku kooba xaaladda taagan ee Soomaaliyeed haddii deegaan noqoto haddii gobol noqoto haddii qurbo noqoto haddii gudaha noqoto inta haddan sii dhaafo wax qabadkiisa sanan ugu arkay ama uga faa'iiday waxa kamid ah sawiradiisa oo madan haddii aan dhigto arrimaha dibadda aan soo qaadano aan leeyahay xaaladda guud ee Soomaaliyeed arday ahaan aan soo qaadan jiray jaamacaddi qofka farshaxanka ay si walba uga duwan yahay dadka kale maxaa yeelay waxa dareenkiisa yaalaaba ku barxan midaba dhameystiran oo yaab leh muddo ku siman 25 sano ayuu Amin Caamir qurbaha joogaa ugu dambeyntiina waxaan weydiiyey dareenkiisa ku aadan qurbaha qofka qurbaha jooga horaba loo yiri macnaa dalad lahayn dareen ku joog markii qurbaha aad joogto waxyaalo badan aad taweysaa oo dalkaagi ana hata ilaahu ma noqdo hata weatherka maartay hawada dalkaagi ma helaysid meela ku dhalatay oo kale macnaa si kuma noqon karo meesha joogto laakiin wadankan xogaa waxaan dareemayna xurriyadii waxaan dareemayna sida doonta u hadli karta macnaa cid kugu qabsanaysa ma leh wixii qaldana sheegi karta macnaa afka laga ma xiraayo xurriyadaas macnaa intaas aan haysanaa laakiin qofka wadankiisa uu u baahan yahay mar walba meesha ku dhashay dadkiisi iyo dhaqankii wax walba u baahan tahay
marka meel hadda meel waxa badi aan joognaa oo Soomaalida dhibaatooyinka ka haysta waxa waa marka wadankaaga joogtid xataa subaxdii minku waaga bariyaa salaada maqleysa waxa maqleysa af Soomaaliga ama meel kasta ka yiraahay marka marka joogtid kan jiriskaaga hadda waa arkaysa gurigeega barnaankiisa fadhiya kan jaarkeega ah islaama fariisano islaama sheekaysano gacmaha iska salaanaa bis wala islaafa laakiin marka wadankaaga joogtid kan jiriska garab fadhiya kan xaafada kan saddexaad guriga saddexaad ayaa gurigaaga jooga hortiisii ay sheekaysanaysiin marka dhaqankii ayaa ka maqan iyo dabeecaddii dadkii waxa waxyaalo badan aan dareemaynaa inkastoo aan haysano xurriyad macnaha nolol fiican nabad ya wax walba aan haysano haddana mar walba waxaad jeceshahay inaad dadkaaga la noolaato Amin Aamir waa nin ana taariikhdiisa soo sheegi karin laakiin taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda ninna madiddo ninna madonto ninna madiddo ninna madonto runtay dir ka qaada taariikhdu ayada is cadaysa ninna moqoro marka wanday maalin maalmaha kamida ayaa xasuusta Amin Aamir ilmihiisa iyo ilmahay dhalay iyo ilmahay sii dhalaan bisnoonihiisa lagu xasuusan doonaa taariikhda iyo halka uu ka joogo farshaxnimada marka waxaan leeyahay Amin I wish you all the best.